waxa iga tagtay biyo shan sano salaadood hadii uu jahdan liwujuubiha uga tagayo waajibkeedaba salaada uuna ogolayn nin dayn lagu leeyahay oo muslima oo saxaabiya ayaa nabigu ku tukan waayey janaasadii ilaa 28 salaad waa inuu tukado si lix bilood uu ugu khatimo qallayntii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان مبارك دمان تيم باي اضاوض هي الميل كستو نغا داوان انسان كسو دو هذا برنامج كسؤالها رمضان تا وعاد كلا سعوتان هانون اسلامي كي يسيدو كلا بيج كا ايان لعبد الرحمن حاشي برنامج كوحا مرتي يقوى اسلام الكاستينا ان سؤالها نهور لغي دو ناسي وغتشواب عليو شيخ عبد العزيز ابو حمزة او انت بدن ان سؤالها نهور لغنو سيدو كلا نكو عسي انو بلاها رمضان مركو روح نتعلان لها مركو رينا سودو ويا شعب عسيس شعب عسيس سودو بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أولا وآخرا وقبل كل شيء ما هدورنا إلهي بإسكال سبحانه وتعالى ثم إذن كنا آد بعد ما سنتهين انت هكذا ديوان دوا هاي جزاكم الله خيرا جزاك الله خير الجزاء ابو حمزه وحن جعلان لها ان نقص صعوده سؤال شو اوغو هريسا سائلك اوغو هري ون سو ويديي سؤالها وحن شيغي يا داودياشا ان انان كلا رتبين ان اما انان كلا ترتيبين او سيدي اوغو هريسا ان لو سو كلا ود ويديي ان اوغو هر جوابينو معناها سؤال بس سؤال شي كو هريسا ina nagu hor jawaabayno oo aanan u kala dooraneynin sida soonka salaada xaj iyo mowduucyada kala duwan ay ka kala hadlayaan saayilka ugu horeeya aan soo qaato wuxuu yiri sheekh waxaan waxa iga tagtay biyo shan sano salaado iyo muddo ka sii badan ba walibana marka maxaan sameeyaa biyo shan ta salaado shan ta sano iyo muddada waliba ka sii badan salaadahood imaan qaleeyaa mise waxa weeyaan maxaan ka sameeyaa الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم صلاةها كتيتان كود مصوق اللينا يا مسمى صوق اللينا يا وحيكو حرمتها حكم كي سوى محاور توقف كان صلاة كتير ما مسلم با ما قال با ومسألة علماء المسلمين تو أي كوكالا رتدويهين أهل علمي قا إن بضن وكاملة وحيكو تغيين والإمام الشافعي أي كمديه هي علماء كلابا إن المرخص وحويا يد مالك يد حنفي هذا الله أرنكر وقول الجمهور بل أرنكر وحويا صلاة كتريتان كيدو الله بقيمه هدي وجحدا لوجوبها وقتها واجب كيدو الصلاة ونغقرين وقال تاسي بإجماع المسلمين أما أهل العلم مسلمين تو يسلقوا قريهم علماء المسلمين تو مسألة haddii laakiin uu wajubkeeda iyo inay waajib ku tahay uu qirsan yahay oo rumaysan yahay laakiin waxa weeyaan allahul musta'aan isaga dee wahsi iyo caajis iyo shahwada iyo nafto ka qaalib noqotay kaliya uu uga tagay waa muslimiin waa muslim bay qabaan jamaahiirta ahlu cilmiga qaarna waxay ku tageen oo la oran karo saxaabadeed rasuulku waa siday ku tageen ama ay u badnaayeen inuu muslimuna ahayn ayay ku tageen markaa iyadoo dawaahirta iyo nusuusta cumuumkeedana daliishanaya markaa sida bayna rajuli wa bayna shirki wal kufri tarku salaam haddii qareena qaybiisa aan lahaynna kufriga markii la idlaaqo kufriga akbar kuu ku dhacaa haddii qareena markaa kii kufrun duuna kufrun iyo kabiire in loo jeedo qaydiisa aan lahayn qofka iyo gaalnimo waxa u dhaxaya waa salaad oo laga tago haduu ka tagana uu gaaloobay iyo sidoo kale alcahdu alladii baynana wa baynahum tarku salaati faman tarakaha faqad kafara iyo man taraka salaata faqad kafara iyo nusuusaasay daliishadeen saxaabaduna waa sida u badnaayeen wuxuu yidhi cabdullaahi ibnu shaqiiq oo taabiciintii waaweyneed ka mid ah wuxuu yidhi saxaabadu ma jirin camalka tagitaankiisa kufri a u yaqaanaan oon salaada ahayn tagitaankiisa waxay u yaqaaneen kufri bay u yaqaaneen idan marka waxaan leenahay maxaa sawaaba allahu aclam walcilmu cinda allah waxaa sawaaba inuuna muslim ahayn salaada lamana way kala duwan yihiin taaraku salaa iyo qaadicu salaa waa laba kala dugan weeyaan nin salaadiiba asalkeediba iska badaayeyba iyo nin dee maanta waxoogaa hal salaado kamid ah ka tagtay intii kala tukanaya sidan oo kale subaxii ka yar seexanaya waa laba kala fog weeyaan oo isku martaba ma yaallaan marka qofka salaada ka tagaa ani waxay la xoog badan wallaahu aclam inuuna muslim ahayn
dad kana saasay maslaxad ugu jirtaa hadii dadka la yiraahdo muslimiin baatiin waxa weeyaan sidaas muslimiin ku tihiin iyaga maslaxa uma aha marar badan marka shariicaduna waxay fiirisaa wax badan oo ka tagitaankiisa ama sabeyntiisa waxa loo sameeyaa zajran linnaasi wa taqliidan calayhim ku adkayn iyaga lagu adkaynayo mathalan nabigu calayhi salaatu wasalaam nin deyn lagu leeyahay oo muslima oo saxaabiya ayaa nabigu ku tukan waayay janaasadii wuxuu ugu tukan waayay muslim weeyaan salaadii lagu tukadana waa waajib nabigu saxaabadii buu ku tukaday yiri isagu wuxuu ugu tukan waayay adkayn oo adkaynaya diinteena la fudaysanay sooma adkayn marka bal adkaynaya lafteeda hadaa aduu madhab ahaan qofku aaminsan yahay inuu salaaddu ka tagitaankeedu kabiile iyo dambi weyn oo inay tahay gaalnimo inay gaadhsanayn adkayn dadkan lagu adkaynayo oo salaadii inay ilaaliyaan sabab looga dhigayo waa in la yidhaaho loo fadwoodo cinda al-iftaar war salaada ka tagitaankeedu waa gaalnimo xarig ilaah baad goysay toobadkeen bal horta taas waa hordhaco salaada ka tagitaankeedu waa gaalnimo qodobka labaad salaadan haddaba ninkan ka tegay xukunkiisu muxuu noqonayaa salaadan ninka ka tegay dee kufrigu qofka markuu fuulayo cumuumka guud baan hadda sheegnay xukunkeedu waa maxay laakiin shaqsigo ayaan la amarkaan usoo daandego xukunku wuu isbedelayaa sababtoo wuxuu isku bedelayaa shuruud iyo mawaanic uu baahan yahay adugu inay gaalnimo tahay ba haddaadan ogeyn ka waran cadamu lcilmi bilxukmi xukunkaba haddaadan ogeyn ka waran adigu maanic baa meesha imanaya oo xukunkii kuma fuulaya markaa walidaalika wuxuu yidhaahaa saaxib lmaraaqi alifyadiisa walcilmu walwuscu cala almacruufi shardun yacumu kula dii takliifin cilmiga shayga inuu qofku ogyahay inu daaqadeedii uu leeyahay iyo mukallaf inuu yahay waa shardi la ictibaaranayo xukun kasta oo la ridayo markaa markaa waxa weeyaan qofka markaynu usoo daandegno isagu waxaa laga yaabaa inuu dee una gaalnimo weeyaan bay islahaynba ama dadkeennu waxay ku soo barbaareen madhabka shaaficiga madhabka shaaficigaana dee taarakhusalaadku ciqaabaadka la leeyahay mooyaane dee waa gaalnimo ma qaba waji wuu jiraa qaba laakiin marka si guud madhabku saasuu qabaa marka waxaan leenahay ninkaa salaada horta uu soo qalayn dhammaantiin shantii salaadood baa laga raba shantii sanaba shantii sano salaadood baa laga rabaa qalaheedu ma cuslo sababtoo ah shan salaadood bishii qofku wuxuu tukadaa markaas waxa weeyaan maalinki wuxuu tukanayaa waa shan salaadood soo sidaa maaha shanta salaadood uu qofku maalinkii uu tukanayo waxay noqonaysaa markaas allaahu lmustacaan soddon baa lagu dhufanayaa markaa marka haddii aan ku dhufano shan soddon waa boqol iyo konton baan filayaa soo maaha saasay noqonaysaa boqol iyo konton weeyaan boqol iyo kontonka markaa waxaad ku dhufanaysaa labiyo tobankoo sanadka waa kun iyo sideed boqol oo salaadood sanadkiiba haa markaa shanta sano kusii dhufo waa imisa waxay noqonaysaa markaas waxa weeyaan sagaal kun oo salaad baa lagu leeyahay ninkaa marka sagaalkaa kun ee salaadood waa inuu markaas waxa weeyaan soo qallayn dee suu soo qallayn tusaale ahaan haddaynu markaas waxa weeyaan u qaybino sanadku ama haddaan u qaybino lix biloodba oo ka dhigan in markaas waxa weeyaan saddex boqol iyo soddon taqriiban maalmood oo kale haddaan kasoo qaadno oon saddex boqol iyo soddon intaa usii qaybino maalinkiiba toddoba iyo labaatan salaadood iyo wax adugu ilaa sideed iyo labaatan salaadood waa inuu tukado si lix bilood uu u khatimo qallayntii sidaas waa inuu sameeyaa laakiin uu soo qallaynayaa wallaahu aclam.